Mustafa marka hore een bal waxaan jecel lahayd een in aad xogaa bulshada aad u dulmartid oo bar sidii hamigaaga dhinaca siyaasadda ahaa iyo murashaxnimadaadi iyo sidaad ku bilowday ee shaqaday runtii een hawshaas bal halkaa waxaan doonayaa dib dadweynahan uu ku yaraaliso xusuustaasi bismillaahir raxmaanir raxiim een caali ood maadsan tahay een kulli arrimaha siyaasadeed ee aan galay sanadkii hore 2020 dhammaadkiisii waxay unbay ka mid ahaayeen geediga iyo hanaqaadka bulsho iyo dhalinyaronimo ee aan doonaynay inaan bulshada iyo ummadda ugu adeegno oo aan kaalmo kala duwan hore ugaga soo adeegnay oo waxaan ka tirsanaa arrimaha bulshada dadka dhalinyarta ah ee volunteerka ah baan ka mid ahaa ururo fara badanna aasaasay qaar fara badanna ka mid noqday xubnahooda ugu sarreeya barnaamijyo fara badan oo arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha bulshada khuseeyana soo hogaamiyey waxaan ka mid ahaa bahda warbaahinta oo aan bulshada ugu adeegaynayo diranayaal aanay cidi dirsan oo istirayna iyagu ay yihiin bahdeena warbaahintu jiilkan saddexaad oo sanadkii hore aan go-aansaday inaan ku biiro iyaga laftirkoodu waxa weeyaan bal markii hore waxaan ku shaqaynaynay diranayaal aanay cidi dirsanin oo iyagu iskood isu xilqaamay oo shaqaynaya waayo arrimaha bulshada marka aad gelayso iyadoo aanay cidi ku dirsan baad gelaysaa ka shaqaynaysaa wixii samafala wixii wanaaga wixii horumara wixii wacyigelina wixii barnaamijya warbaahintuna waa sidaasi la mid a waxaad u dhaxaynaysaa ama aada u kala dab qaadaysaa dowladdii iyo bulshadii iyo shicibkii fariinta dadka aanay gaadhin ama meelaha sare gaadhin iyo dowladaha ayaa dee dadkii ka gaadhsiinaysaa oo afkii bulshada ayaad ku hadlaysaa ama afkii shacabka ayaad noqonaysaa marka oo taasna aan horumar dee badan ka sameeyey oo ilaa aan aasaasay dee warbaahin la yidhaahdo afka shacabka oo afkaas ku hadasha marka tan waxaan is yidhi sidii hore ha ka duwanaato oo siyaasadda lama galo adigoo aan cidna matelaynin marka waa inaad matalaad yeelataa waa inaad dadku soo doortaan waa inaad xisbi ku biirtaa xisbigaas waa inaad golayaasha lagu tartamayo ka mid noqotaa ilaa iyo marka aad gaadhaysid inta madaxweyne somalilan oo dhan ka dhexeeyo qaranka somalilan oo dhan ay wada doorteen aad gaadhayso marka waa inaad beyska kasoo bilowdaa marka halka siyaasadda laga soo bilaabo ee jaranjarada ee dadka aad ku mateli kartaa waa golayaasha deegaanka deegaankaaga iyo degmadaada iyo dadka aad isleedahay ama waxbaad la qaban kartaa ama horumarkoodaas waxbaad kala qayb qaadan kartaa ama waxbaad ugu kordhin kartaa dadkaasi halkii ay kaa dooran lahaayeen ayaad tegaysaa iska sharaxaysaa aragtideedaad ka iibinaysaa fariintaadaad gudbinaysaa way ku dooranayaan haddii aad soo baxdidna waad u shaqaynaysaa haddii aad guuldaraysatidaad soo bixi weydidna sidii markii horeba aad u ahayd dirane aan la dirsan oo volunteer ah ayuunbaad hawsha uga qayb qaadanaysaa laakiin siyaasadda ayaa iskale caqabadahaas iyo jaranjaro inaad guulaysato inaad guuldaraysato mar iyo laba iyo saddexba qofku unu ku niyatabo maaha oo hayaanka siyaasadeedna waanu sii wadaynaa taayadii volunteerkaede bulshadana ka bixi mayno iyo fiilalkii kale aanu bulshada ugu adeegaynay laakiin waxaan kuu sheegayaa un inay arrintaas siyaasadeed ay ahayd khibrad fara badan oo aan faayiday aqoon aan kororsaday jaamacad kaleoo ii korodhay jaamacad kaleoo aan ka baxay oo waayo aragnimo ah oo ka duwan wixii hore aan kusoo shaqaynayayba waana mid ii anfacaysa bulshadana aan wax ku tari karayo hayaankayga siyaasadeed iyo habnololeed iyo ushaqaynta bulshadana wax badan ka taraysa.